Assalaamu calaykum. Waxaan qisooyin badan ku maqalnay xadgudubyadii loo geysan jiray dadkii ugu horreeyay ee qaatay Islaamka oo rumeeyay Nabiga sallallahu calayhi wasallam, balse qisada ugu xanuunka iyo murugada badan waxay ahayd qisadii Aalu Yaasir, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee iimaanka qaatay oo Nabiga rumeeyay sallallahu calayhi wasallam. Islaamnimadooda ayaa u sabab ahayd in aad loo cadaabo ilaa ay ka geeriyoodeen. Muuqaalkan gudihiisa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Sumayata bintul Khiyaat iyo ninkeeda Yaasir iyo wiilkooda Cammaar, kuwaasoo uu cadaabay Abu Jahal lacanahu Allaah ilaa ay ka geeriyoodeen. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirrageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalladeena xiga. Yaasir, oo ahaa Cammaar aabbihiisa iyo laba walaalihiis ah, ayaa ka soo baxay beledkooda oo ku yaallay Yaman, iyagoo raadinayay wiil walaalkood ah, ilaa ay ka soo gaareen meesha ay deganaayeen qabiilkii Quraysh. Yaasir ayaa jeclaaday habnololeedkooda, waxaana la wanaagsanaatay in uu la noolaado. Labadiisii walaal waxay ku laabteen Yaman, isaguna wuxuu ku haray Quraysh agtooda, gaar ahaan qabiilkii Banu Makhzuum agtooda, wuxuuna la noolaa Aba Xudayfata binu Mughiira. Abu Xudayfa ayaa u guuriyey jaariyaddiisa Sumayata bintul Khiyaat, waxayna isku dhaleen hal wiil, waxayna ku magacaabeen Cammaar. Markii uu waxyigu ku soo degay Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo uu bilaabay in uu si hoose dadka ugu yeero Islaamka, Yaasir iyo ahalkiisa waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee Islaamay oo Alle rumeeyay subxaanahu wa tacaala. Waxayna ahaayeen kuwo qarsada Islaamnimadooda, iyagoo ka baqaya carada mushrikiinta Quraysh iyo ciqaabtooda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa fashilmay sirtooda, waxaa la ogaaday Islaamnimadooda, wuxuuna warkaas gaaray Abi Jahalkii laciinka ahaa. Abi Jahalna wuxuu ahaa madaxa qabiilka Bani Makhzuum. Isagoo ay la socdaan raggiisa ayuu u tagay, wuxuuna ku yiri, waxaad ka tagteen diintii aabbayaashiina iyadoo idinka kheyr badan. Dhiiggiina iyo sharaftiina iyo xoolihiina waan bannaysan doonnaa, ganacsigiinana waan burburin doonnaa. Kadibna raggii la socday ayuu amray, way qabteen, waxayna u geliyeen duruuc ka samaysan xadiidka, waxayna ku xirxireen silsilado. Kadibna waxay u dhigeen cadceedda xilli qorraxduna ay aad u kululeed, dhulkuna wuxuu ahaa dhul saxaaro ah. Waxayna bilaabeen in ay cabaabaan, dhagaxaan waaweyn ayayna dusha ka saareen si ay u gaaloobaan oo ay u caayaan Nabi Muxammad sallallahu calayhi wasallam. Balse waa ay diideen shirkiga, wayna diideen awaamiirtii Abi Jahal iyo Bani Makhzuum. Maalin walba qorraxda ayay u soo bixin jireen, intay xirxiraan ayayna cadaabi jireen ilaa uu ogaalkoodu ka tago. Mushrikiintii xilligaasna kuma aysan dhiiran karin in ay ku dhowaadaan Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abi Bakar. Nabiga waxaa difaacayay adeerkiisa Xamza iyo Bani Muttalib, Abu Bakarna qoomkiisa ayaa difaacayay. Mushrikiintuna waxay caradooda iyo ciilkooda iyo xaqdigooda ku dhibaateyn jireen muslimiinta addoommada ahaa iyo kuwii koytada ahaa iyo kuwa aanan haysan cid difaacda. Aalu Yaasirna xaalkoodu sidaas ayuu ahaa. Cusmaan binu Cafaan, Allah ka raali noqday, ayaa wariyey in Nabi Muxammad sallallahu calayhi wasallam uu soo mari jiray Cammaar iyo ahalkiisa iyagoo la cadaabayo si uu qalbigooda u dejiyo, balse uusan awoodin in uu ka joojiyo cadaabka. Yaasir ayaa Nabiga ku yiri, ilaa iyo goorme ayaan sidaana loo cadaabayaa Rasuulkii Allow? Rasuulka ayaa ugu jawaabay, sabran aala Yaasir, fa inna mawcidakum aljanna. Aala Yaasiroo, iska sabra, ballankiinu waa janno. Sidoo kale waa uu u ducayn jiray Nabigu sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna dhihi jiray, allaahumma ighfir li aala Yaasir waqad facalta. Muddo ayay Bani Makhzuum cadaabayeen Aala Yaasir,
iyaguna diidayeen kufriga iyo in ay caayaan nabiga sallallahu calayhi wasallam ilaa uu Abu Jahal aad u dhibsaday oo uu aad uga carooday. Seeftiisa ayuu qaatay wuxuuna u jihaystay Sumayata ibnatul Khayyaat, cimrigeeduna wuxuu ka badnaa 60 sano. Wuxuuna ku yidhi, ku gaalow Muxammad rabbigiisa. Waa ay diiday, seeftiisa ayuu jirkeeda ku jarjaray ilaa ay ka geeriyootay oo ay ka shahiiday, waxayna ahayd Islaamka qofkii ugu horreeyay ee shahiiday. Kadibna wuxuu u tagay ninkeeda Yaasir, wuxuuna ku sameeyey isla siduu iyada ku sameeyey ilaa uu ka dilay. Balse wiilkiisa Cammaar wuxuu cadaabay ilaa uu ogaalkiisu ka tagay oo uu kala garan waayey wuxuu dhahayo iyo wax kale. Cadaab daran oo loo geystay awgeeda waa uu ateecay, wuxuuna caayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ammaanay sanamyadooda ilaa ay iska sii daayeen. Cammaar oo degdegaya ayaa u tagay Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam, markaasuu ku yidhi, maxaa kaa dambeeyo Cammaarow? Wuxuu yidhi, shar ayaa iga dambeyso Rasuulkii Allow, la ima daynin ilaa aan ku aflagaadeeyo oo aan ilaahyadoodana ammaanay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa weydiiyey, qalbigaaga waa sidee Cammaarow? Cammaar ayaa yidhi, iimaanka ayuu ku dheggan yahay Rasuulkii Allow. Markaasuu nabigu yidhi, Cammaarow, haddii ay mar kale kuu cadaabaan inaad icaydo, sidaas samee, qalbigaaguna iimaanka ha ku dhegnaado. Waxaana soo degtay aayadda, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid aad u jecel Cammaar, markuu arkana wuxuu ku dhihi jiray, agtayda fadhiiso Cammaarow, si aan ugu duceeyo waalidiintaada. Markii Abu Jahal lagu dilay dagaalkii Badarna, wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam binu Yaasir ku yidhi, Alle waa uu dilay kii hooyadaa dilay. Wuxuuna Nabi Muxammad sallallahu calayhi wasallam kala qayb galay dhammaan ghazawaadkiisa. Sidoo kale wuxuu geeridii Rasuulka kadibna ka qayb galay la dagaalankii Riddada. Allah ka raali noqday, wuxuu noolaa ilaa iyo sagaashan sano. Wuxuuna Islaamka ugu khidmeeyey dhammaan wuxuu haystay. Kadibna wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Siffiin. Allahu Akbar. Allahumma askin aala Yaasir fasiixa jannaatika ya Allah. Waxaan filayaa in aad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, ha iloobin in aad like saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada. Hana iloobin jannalka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirrigeliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.